kulanto waxaan wanaagsan saaxiibyaal meel kasoo aad joogtaan oo diyaar garoobay idaacaddeenna habeennimo inaad ka daawataan channelkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Caalamka News. Waana habeennimo arbaca ah Qamiis ayaa soo galaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka Sebtembar sanadka 2022. Caawana idaacaddeenna habeennimo qodobada ugu waaweyna waxaa qayb ka ah Ra'iisul Wasaare Roble oo la ogaaday inuu diiday dhammaan dalabyadii farmaajo ee ahaa inuu ka noqdo magacaabista wasiirka amniga ee agaasimaha hay-adda NISA. Haddaba waa maxay tallaabada xigta ee Ra'iisul Wasaare Roble u qorsheysan mar hadduu diiday dalabkii farmaajo? Wadahadalladii dhexdhexaadinta farmaajiyey Roble halkii wax marayaan kulamada caawa madaxtooyada ka soconaya ilaa hadda natiijooyinka la helay, macluumaadkii ugu dambeeyey arrintan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Guddiyada waawaanta ka dhexwada Ra'iisul Wasaare Roble ee madaxweyne farmaajo oo la sheegay in qaar ka u saaran yihiin inay iska dhaafaan waawaanta maadaama laba maalin oo waawaan la waday ilaa haddana aysan jirin wax soo ka soo cusboonaaday dhinacyadu tanaasul ka ay diideen. Warbixino ku saabsan xogihii ugu dambeeyay madaxtooyada dhaqdhaqaaqyada soconaya ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ra'iisul Wasaare Roble wuxuu hor istaag Barreira ku sameeyey barnaamij loo ogolaaday qoyska Ikraan Tahliil inay qabsadaan xilli wasiirka amniga shalay uu ogolaaday qoyska Ikraan Tahliil in barnaamij ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho. Maantase Ra'iisul Wasaare ayaa diiday, haddaba saddex sabab ayuu Ra'iisul Wasaare u diiday in barnaamijkaasi lagu qabto Muqdisho. Xogaha ku saabsan ayaa qayb ka noqon doona macluumaadyada kale ee wararkeena. Caawa aad ku daawad doontaan waxaa qayb ka dhaqdhaqaaqyo ciidan aad u xoogan oo caawa laga dareemay magaalada Muqdisho kadib ciidamadii duufaan oo maanta lasoo dhigay wadada dheer ee xidhiidhisa madaxtooyada ilaa xarunta hay-adda NISA Habar Khadiija. Haddaba dhaqdhaqaaqyadan ciidan Fahad Yaasiin oo durba bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ciidan oo Muqdisho uu ka wado wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur isna la sheegay inuu wado abaabul ciidan oo aad u xoogan. Xaaladihii ugu dambeeyay dhanka ammaanka ayaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino ku saabsan qarax culus oo ka dhacay magaalada Markaa iyo xogihii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay qaraxaas iyo waxaa laga yiri ayaan soo qaadan doonaa. Maxay maxkamadda ciidamada qalabka sida u dhaqaajilaada kiiska Ikraan Tahliil? Xogo ku saabsan arrintan ayaan idiin soo gudbin doonaa oo maxkamadda la ogaaday inay dhaqaajilaada kiiskan iyo cidda laga dhaqaajilayahay. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan ku soo qaadan doonaa idaacaddeenna habeennimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi channelkeena, subscribe ino dhegan baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahno. Soo dhawaada saaxiibyaal, aan ku bilaabayse wararkii ugu dambeeyay. Waawaanta laga dhexwaday Ra'iisul Wasaare Roble ee madaxweyne farmaajo ayaa la sheegay in ilaa hadda wax guulaha laga gaaray waawaantan. Kulamada lagu kala dabqaaday labada dhinac ayaa soo bilaawday tan iyo axaddii ayay soo bilaawdeen. Ilaa hadda ayaa la sheegay in lagu guuldareystay in labada dhinac laysku horkeeno kulan foolka foola ay yeeshaan. Ilo xogogaal ayaa channelkeena Sirta Wararka wuxuu xaqiijiyay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ka biyo diiday farmaajo dalabaadkiisii la xiriiray ee ku saabsanaa inuu ka noqdo agaasimaha ku meel gaarka uu magacaabay Bashiir Goobe, iyo in sidoo kale kiiska Ikraan Tahliil lagu dhameeyay qaab xeer jajaba, iyo in sidoo kale uu ka noqdo xilka wasiirka amniga uu u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Xogaha qaaskan helin ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaaruhu ay markii ay la kulmeen guddigii dhexdhexaadinta ahaa ee madaxweyne Qoorqoor iyo Mursel madaxweyne farmaajo uuna fariintan u soo dhiibay ayna galabta ay la kulmeen Ra'iisul Wasaaraha inuu u bandhigeen dalabka farmaajo iyo dhankiisa tanaasul uu sameeyo. Laakiin xogahan helin ayaa sheegaya in guud ahaanba Ra'iisul Wasaare Roble uu diiday dalabaadka farmaajo wuxuuna ka biyo diiday in xitaa uu sameeyo wax tanaasula oo qodobadaas wax gorgortan uu ka sameyn. Farmaajo sida muuqata wuxuu aad ugu dhegay hay-adaha ammaanka uu rabay in asaga loo madax bannaaniyo, gaar ahaan hay-adda NISA iyo wasiirka amniga asaga uu keensado shakhsiyaadka uu rabo. Taani oo ka dhigan in Ra'iisul Wasaaruhu uu ka biyo diiday qorshaha farmaajo ee dhanka ammaanka ah. Lama oga sababta farmaajo ugu dhegan yahay dhanka amniga gacantiisa inay soo marto iyo sababaha uu isku xujinayo ciidamada iyo weliba sidoo kale hay-adaha ammaanka ah. Xogaha qaar ayaa sidoo kale helinaya sheega Ra'iisul Wasaare Roble markii hore dabacsanaan aad uuna muujiyey, laakiin markuu arkay macangegnimada farmaajo iyo in farmaajo weli uu ku dhegan yahay qodobada qaarkood ee keentay in Ra'iisul Wasaare Roble gudhiisa uusan diido wax ka bedelka ah iyo dabacsanaantii uu sameynayay. Xogaan helinaya sheegaya in Ra'iisul Wasaaruhu markii hore uu qorsheynayay inuu rabay in isbeddel uu sameeyo dabacsanaan si ugu dambeyn xal loo gaaro oo dalkana doorasho u aado. Ra'iisul Wasaaraha ayaa la sheegay inuu diidanaa in dalka foodo iyo xabado ay dhacaan, isagoo la sheegay in foodo iyo xabado uu ka doorbidayay in asaga tanaasul weyn uu sameeyo sidaana dalka loogu badbaadiyo. Laakiin xogta aan helinaya sheegaya in Ra'iisul Wasaaruhu uu garwaaqsaday in madaxweyne farmaajo uu yahay nin usoo jeestay
macaanganimo in dalkan oo rasaas iyo xabado uu ka ridisa darteed oo xal shaqo raadul saaru oo aad isku bedelay mowqifkiisa xogaha sidoo kale helinaya waxay xaqiijinayaan in la taliyasho raadul saaru waxa kamid ah Cabdiraxmaan Cabshakuur oo la sheegay in la taliyasho hoose raadul saaru uu ku jiro iyo sidoo kale Senator Cabdi Qeybdiid oo la taliyasho raadul saaru ay u soo bandhigay raadul saaru inuu san joojiyo dabacsanaanta iyo tanaasulka uu sameeyay maadaama farmaajo ku dhisan laga kari waayay in hal kamid oo ka tanaasulo xogaha aan helinaya sheegay in guddiyada hoosha dhexdhexaadinta ay wadeen madaxweyne qoorqoor iyo lafta Greenba ay farmaajo la tageen maadaama laba qodob ay kala istaageen ayaga iyo asaga iyo Roble farmaajo laga dalbadeen qodob kamid oo ra'iisul wasaaruhu kasoo tagay asna qodob uu ka tago laakiin farmaajo ayaa la sheegay in marna u diiday in xitaa hal qodob uu ka tago qodobada loo soo bandhigay farmaajo inuu ka tago waxa ahayd inuu kala doorto in agaasimaha nisa la siiyo ama wasiirka amniga la siiyo oo labadaas mid uu qaato midna uu ka tanaasulo laakiin farmaajo ayaa la sheegay in guud ahaan buu diiday in midna uu ka tanaasulo oo dalbaday in labadaas uu rabo si toos ah asaga gacanta loo geliyo halka ra'iisul wasaare Roble la sheegay markii hore uu ogolaaday in uu labadaas midkood uu ka tanaasulo ama wasiirka amniga uu qaato ama agaasimaha hay'adda nisa uu qaato oo midna farmaajo u dhaafo midna si loo dhaafo sidaas lagu soo afjaray khilaafka kiiska Ikraan oo la sheegay in markii horeba lagu heshiiyey in hay'adaha garsoorka loo daayo oo faraha laga qaado laakiin xogaha ayaa sheegay in farmaajo laga fujin waayay dabacsanaantan taasoo keentay in ra'iisul wasaaruhu bartiisa uu ku noqdo wararkii ugu dambeeyay waxay sheegeen in hadalladu hadda ay istaageen aawase aysan jirin kulamo badan oo madaxtooyada ka soconaya xubnaha hooshan waday waxaa la sheegay inay ku daaleen dhexdhexaadinta arrintan oo ay mar kale dib u bilaabi doonaan wada hadallada sida xogaha qaar aan ku heleyno hadaba dhanka kale waxaan eegi doonaa maxay maxkamadda ciidamada qalabka sida u dhaqaajin laadahay kiiska Ikraan Tahliil xogo hoose oo helay jeneralka Nasirta wararka ayaan ogaanay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dhaqaajin laadahay kiiska Ikraan Tahliil oo xitaa loo diiday garsoorka maxkamadda in baaris rasmi ah ku sameeyaan kiisaska ay dabagalo dheer yaa la sameeyo siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabshakuur warsame ayaa markii la qoraal ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka gaar ahaan wuxuu ka hadlay arinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hay'adaha garsoorka laga hor istaagay in baaritaan rasmi ah ay sameeyaan ugu horeyn Cabdiraxmaan Cabshakuur ayaa su'aalo ka keenay sababta ilaa hadda tallaabo loo qaadilay maxkamadda ciidamada loogu gudbilaya kiiska Ikraan maxay maxkamadda xeeralinta ciidamada u dhaqaajin laayeen kiiska dacwada Ikraan Tahliil maxaa jira oo sababta loo hor istaagay in kiiska baaritaanka lagu sameeyo ma wada hadallada siyaasadeed ayaa lala sugayaa mise waxaa jirta arrimo kale oo qarsoon oo loo diiday in la ogaado ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabshakuur Cabdiraxmaan Cabshakuur ayaa su'aalo ka keenay sababta loo dhaqaajinayo kiiska Ikraan oo maxkamadda ugu gudagali laadahay saddex iyo soo ku soo koobay waa in lala sugayo wada hadallada hadda socda waa in garsoorka maxkamadda loo diiday baarista xogta kiiskan oo ay ku adkaatay inay tagaan xarunta nabadsugidda iyo goobaha kale xogta Ikraan laga heli lahaa iyo in la siyaasadeeyo kiiskan oo meel hoose lagu daminayo sidoo kale wuxuu tilmaamay xeeralinta maxkamadda ciidamada qalabka sida in loogu baahan yahay inay iska wareejiyaan tuhunka eedan oo ayaga xaggooda markan u janjeera isagoo sidoo kalena ka dalbaday inay cadeymo buuxa ay keenaan oo dadka warbaahintuna ay tusaan oo ah in kiiskan ay ka dhaqaajin la'yihiin dhanka nabadsugidda ama madaxtooyada oo loo diiday baarista iyo meelaha xogta ay ka heli lahaayeen sidaasan dadka ay ku qanci karaan haddii ay aamusaanse maxkamaddu waxay noqonaysaa in ayagu qudhowdu qayb ay ka qaateen cadaalad inaysan helin gabadha maqan ayuu yiri Cabdiraxmaan waa inay tuunka iska wareejiyaan oo shacabka u cadeeyaan waxa hor istaagay in la gudagalo gal dacwadeedka maxkamadda hor yaala ayuu yiri musharax Cabdiraxmaan Cabshakuur Cabdiraxmaan ayaa maxkamadda ku booriyay inay si cad u sheegaan in Fahad Yasiin farmaajo ay hor istaageen kiiskan loona diiday in dabagal iyo baaritaan dheeri ay sameeyaan hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo ilaa hadda aysan wax tallaabo oo muuqda aysan qaadan maxkamadda ciidamada kol hore qoyska Ikraan Tahliil ayaa maxkamadda u gudbiyay gal dacwadeedka saraakiil sarsare oo hay'adda nisa ka tirsan si kasaba kiiska Ikraan Tahliil ayaa noqday mid aad u culus waxaana xusud mudan in abuukaatiyaal badan xil loo xilsaaray arrintana la sheegay inay dhaqaajin la'yihiin oo imaare u la'yihiin dhinaca kale dhaqdhaqaaq ciidan aad u xoogan ayaa caawa laga dareemay magaalada Muqdisho tan iyo markii maanta la arkay ciidamo badan oo ka mid ah kuwa duufaanay si toos ah kaga amar qaata agaasimihii shaqada laga joojiyay Fahad Yasiin ay lagu soo daadiyay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa caasimadda waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaq iyo abaabul ciidan sidoo kale Fahad Yasiin ayaa xalay la kulmay taliyaasha ciidamada kuwaas oo kala hadlaya arrimaha ammaanka taasoo tuun weyn gelisay waxaa la sheegay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur Qudhiisoo isku dayay in kulan degdeg ah loo qaato
qabto saraakiisha booliska laakiin waxa la sheegay in taliyaasha qarkood ay ku cudur daarteen ka qaybgalka shirkaasi lama hubo sababta taliyaasha u diidan waxay soo wararku sheegay in Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ra'iisul wasaaruhu ka dalbaday in isbeddel degdeg ah uu ku sameeyo taliyaasha ciidamada oo loo arko kuwa u jinjiray dhanka fahad iyo waliba farmaajo xilalka laga qaado Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa gabaldhici maanta la sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu tagay asagoo ra'iisul wasaaruhu kala hadlay sida isbeddel lagu sameyn lahaa saraakiisha maadaama taliyaasha ciidamada dhammaantood baxalay uu la kulmay Fahad Yaasin maantana asaga ay ka diideen kulan degdeg oo ka darbaday la xidhiidha isbeddelka dhanka ammaanka caasimada ah iyo sida lagu hortagi lahaa qolqolatooyinka iyo abaabulka Fahad Yaasin uu wado. Fahad Yaasin ayaa la ogaaday in Muqdisho Durbo uu ka bilaabay abaabul ciidan oo aad u xoogan. Abaabulkan ayaase laga dareemayaa xeendaabka madaxtooyada ilaa iyo sidoo kale wadooyinka muhiimka ah ee magaalada. Abaabulka ciidamada sidoo kale waxaa qayb ka ah ciidamada duufaan oo si toos ah kaga amar qaata Fahad Yaasin lagu soo fasaxay magaalada Muqdisho oo la arkay ayagoo wata gaadiidka dababaadka dagaalka oo ku sugan xeendaabka taalada daljirka daason gudka Jilcow ilaa iyo Habar Qadiija. Lama oga sababta Fahad ciidamada bannaanka u soo saaray, laakiin ilaa dhanka ammaanka ayaa inoo xaqiijiyeen Fahad Yaasin uu hadda uu sameynayo abaabulka ugu weynaa dhanka ciidamada ah uuna rabo in magaalada abaabul ciidan uu ka sameeyo awoodda ciidamada uu muujiyo. Abaabulka ciidamada Fahad waxaa la sheegay in xitaa uu ogyahay ra-iisul wasaare waa inuu ogyahay madaxweynaha Soomaaliya. Cabdullaahi Maxamed Nuur dhankiisa ayaa la sheegay in uu dareemay abaabulka Fahad Yaasin si uu kaga hortago isagoo rabay in maanta kulamo uu la qaato taliyaasha ciidamada. Ayaa taliyaasha qaarkood la sheegay in taleefoonada ay ka qaban waayeen kuwana ay ka cudur daarteen. Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa hadda la sheegay inuu ku tushanayo ciidanka militariga gaar ahaan ciidamadii badbaado qaran loogu magac daray oo asiga si toosa u meelgelinaya waqtigii ay Muqdisho ay soo gaarayeen. Cabdullaahi waxaa la sheegay inuu la hadlay saraakiil badan oo isaga jufa ahaan is-xigaan oo militariga ku jira kuwaasoo ka dalbaday inay isdiyaariyaan loona diyaariyo ciidamo badan oo magaaladani lagu wajaho. Dhaqdhaqaaqa ciidamada magaalada waxay soo kordhaa xaaladaha amni. Warkeena subaxnimo mid cadna subaxnimo ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale sa ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu hor istaagay barnaamij ay Muqdisho ku qabsan lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil oo wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur uu ogolaaday barnaamijkaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kor hore ayaa maanta isorsaa ku sameeyay dibadbax loo ogolaaday qoyska Ikraan Tahliil in Muqdisho ay ku qabsadaan. Roble ayaa howlwadeena ka tirsan xafiiskiisa waxay jeneraalka Nasirta wararka u sheegeen inaysan jirin wax dibadbaxyo ah maadaama inta ay socoto waawaanta khilaafka isaga iyo waliba sidoo kale ra-iisul wasaare Roble madaxweyne farmaajo awgeeda uu dalbaday in dib loo dhigo barnaamijka maadaama ra-iisul wasaaruhu ka baqayo in gacan ka hadal iyo rasaas inay dhacdo maadaama uu xubno ka mid ah saraakiisha ammaanka oo farmaajo la jira ay diideen barnaamijka halka wasiirkiisa amnigana uu dalbaday in barnaamijka Muqdisho uu ka dhaco. Ciidamada ammaanka iyo saraakiisha ayaa laba dhinac u kala qaybsan, kuwa waxay si toosa kaga amar qaataan farmaajo iyo Fahad Yaasin, kuwana waxay ka amar qaataan ra-iisul wasaare Roble. Waxaa suurtagal haddii ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga ay ku adkeystaan qabashada barnaamijka in magaalada ay xabad ka dhacdo. Ra-iisul wasaaraha Roble ayaa la sheegay in isagoo ka diidaya ama isagoo ka ordaya in magaaladu ay mar kale xabad ay ka bilaabato uu dalbaday in guud ahaanba la joojiyo barnaamijka. Ila wareyda lagu kalsoonaan kara ayaa inoo sheegay ra-iisul wasaare Roble uu ka digaya saameynta ka dhalan karta barnaamijka, isla markaana wasiirkiisa amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur uu ka codsaday inuu ka noqdo go'aankan una hakiyo una soo saaro warqad wasaaradda amniga laguna hakinayo barnaamijka. Si loo qaado waa si loogu baaqsado isku dhacyo hay-adaha ammaanka ah iyo in barnaamijyadu la baajiyo maadaama gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir xalay uu sheegay in Muqdisho wax barnaamijka lagu qabin karin tani ay ka dhalan karto isku dhacyo iyo dagaal dhexmara ciidamada dowladda oo laba dhinac u kala saftaa. Shacabka Muqdisho ayaa u arkay ra-iisul wasaare Roble inuu yahay ninka waddada saxda ku taagan isla markaana cadaalad u raadinaya kiiska Kiran isagoo raba inuu ka baaqdo in magaalada dagaal ay ka dhacaan. Ra-iisul wasaaraha waa uu diiday in barnaamij lagu qabto Muqdisho. Ugu dambeyna wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Marka ee xarunta Shabeellaha Hoose qaraxyo ayaa maanta ka dhaceen. Wararka naga soo gaaraya xarunta gobolkaasi Shabeellaha Hoose Marka waxay sheegay in bartamaha magaalada uu ka dhacay qarax aad u weyn. Qaraxan wuxuu ahaa miino waxaana lagu soo waramayaa inuu ka dhacay aagga Cawaale oo ku yaala saldhigga degmada booliska ee degmada Marka. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in qaraxa kadib rasaas ay fureen ciidamada ammaanka goobta qaraxu ka dhacay waxaa ka bilaabay
bilowday Paris ku saabsan dhacdadaasi wararka waxa inta ku dayeen qaraxa uu geysay qasaaro dhimasho dhaawac balse wali waxa socda baaritaanka ku saabsan xogta qaraxaasi sida ay xaqiijin ila lagu kalsoonaan karo waxa qaraxani ku dhintay marxuum lagu magacaabo Saciid Jeelow sidoo kale ninka diyaarinaya qaraxa ayaa ku dhintay xaaladda waa ay kacsantahay waxana ciidamada qaraxa kadib ay sameeyeen dhaqdhaqaaqo xaafadaha ay ka koobantahay magaalada Markab amaanka marka ayaa mudooyinkii la soo dhaafay Xamid aad u xasilan oo ciidamada militariga ay ku nabas ugu dubay ay ka shaqeynayeen gudoomiyaha marka waxa uu sheegay in baaritaanka ay wadan qaraxan maadaama ninkii qaraxa aasay ay isagaba ay isla dhinteen oo qaraxu ku qarxay oo dhintay ninka qaraxa aasay waxa la sheegay inuu aha nin ciidamada dawladda ka tirsanaa laakiin lix bil koor al shabaab ka soo goostay kadibna ciidamada dawladdu ku jiray asagoo qaraxan diyaarinayna maanta uu kula qarxay bartamaha magaalada Markab waagaag saaxiibyaal habeen wanaagsan warbixinadeena habeennimayaan intaas ku soo koobaynaa warbixinadan wixii kala soo kordhaa idaacaddeenna subaxnimo ee Brito ayaan kugu soo gudbin doonaa idaacaddeenna habeennimo caawa wanaagayntaa.